مدحوينها دولة فدرالك الصومالي يا حسن الشيخ محمود يوفدو هقامينو يو عيا لغودا انتضوبات كاسوا دان اي ادولان مغارة لندن اي عاصمة دالك بريتن مدحوين حسن الشيخ محمود يا عسوماد وحا او كهل اي معد كالوغو مغعابو تشاتم هاوس وفدقيسو يهي مغارة لندن كاس وكفالو دا ارمها دولة ديسكا qoraalka soo baxay macadka ayaa lagu sheegay in jimcaha soo aadan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagi doono magaalada London si uu uga qayb galo dood uu qaban doono macadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadli doona aragtidiisa ku aadan xoojinta dowlad dhiska, nabadda, xasiloonida iyo isdhexgalka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa sidii saaxiibada caalamku ay u taageeri lahaayeen ajendayaasha u qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya. inta lagu guda jiro dooda madaxweynaha ayaa khudbadiisa doorka ku saari doona muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado la dagaalanka al-shabaab iyo sidii ay muhiim u tahay in laga gacan siiyo dawladda Soomaaliya qorshaha ay doonayso in al-shabaab looga saaro guud ahaan dalka. tan iyo 2021 dawladda Soomaaliya ayaa waxay waday dadaal la taaban karo oo lagu dhisayo dawlad dhiska, balse waxaa jira xasilooni darro iyo dhibaatooyin bini'aadantinimo oo daba dheeraaday, taas oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Guusha howlgallada ka socda dowladda Soomaaliya ayaa macadku waxa uu ku sheegay in laga adkaan karo al-shabaab ayna ku xiran tahay wada shaqeyn iyo iskaashi dhex mara dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladaha dariska. macadka ayaa sidoo kale xusay in xaqiijinta hadafka dawladda Soomaaliya ay u baahan tahay in la laba jibaaro dadaalada dawlad dhiska oo ay ku jiraan dhammaystirka dastuurka, qaabaynta dhismayaasha maamulka iyo horumarinta hababka doorashada. iskaashiga gobolka iyo taageerada saaxiibada caalamiga ah ayuu sheegay macadku inay muhiim u tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka hareeyay geeska Afrika. casuumaadda uu macadka Chatham House u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo gobolka Geeska Afrika la daalaa dhacayo caqabado dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin isbeddelada siyaasadeed ee qallafsan, xiisadaha xuduudaha iyo colaadaha hareeya Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya iyo Suudaan, balse waxa iyana aan meesha ka marnayn inay jiraan dowlado reer galbeed ah kuwa ahaas oo ku lug leh colaadaha hareeya gobolka Geeska Afrika. خضر عبد الرحيم ابراهيم شبله تي في بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami